السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دو فيديو عصب هالك آن نغد داوني سي نواب برتماها ناتشو عرالي وقفقني لها الله يروا ناتشما واسلام انتين دما انتين هورتي اوغو هورين داد كيغا انتي داواني سي انتي داود دونتا انت اسي داود دونتا انت الى سعوتا انت ايوغو جلتا وما سنتين ايا ايدن لاي هاي وحاك الله ربعنا اني دهو dadk cusub ee yimid ma sha Allah subscribe soo dhahay waa maasantihiin soo dhawaada halkaan waa walaashii Najma ayaa idin fadhisa meeshan ayay ka hadashaa iska dhageystay insha Allah waa maasantihiin waxyaalo badan ma aragtay isku jira dhanka dumarka dhanka wax walba waan li soo deyn doonaa insha Allah ay soo martiyeen kookiina shaaha soo qaata ila soo fariista ila sheekaysta ma aragtay ila bogta ayaan ilaahay ma sha Allah soo dhawaada gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa rasbakti qalbi furan wanaag kusoo dhawaada insha Allah hay maanta mowduuceena waa maxay maanta mowduuceena waxa uu yahay sir ayaan rabaa inaan fakiyo gabdhaha sirtooda ayaa maanta fakinaya igaraal noqdo gabdho sir weyn ayaan fakinayaa maanta sirtaas maxay tahay sirtaasi waxa ay tahay maxay tahay sirtaas talo okay sirtas waxa ay tahay maanta afakinayo dumarka nimanka ay jecel yihiin dumarku sidoodaba nin nooc ah ayay jecel yihiin waxa idin sheegaya qodobbo qodobadaas oo ah ragga ay ma aragtay dumarka ay ka helaan ay jecel yihiin hadii aad ree ama shukaansi ugu horeeyay ma aragtay aad leedahay waqtiga ugu horeeyay fadlan ka fiirso qodobada ay dumarka jecel yihiin waa sir aan ku qishay weeyaan waa qalad inaan gabdhaha sirtooda bixiyo laakiin haddana waa idin qishaya sababtoo ah rag badan baa u baahan canaan rag badan baa u baahan inay wax fahmaan rag badan baa waxay u baahan yihiin gabdhaha waxa ay jecel yihiin waxa ay neceb yihiin inay ogaadaan soo dad badan baa iskaga dhexyacsan yihiin rag badan baa iskaga dhexyacsan gabdhuhu weyga loo maro weyga loo shukaansado iyo weyga ma aragtay loola hadlo rag baaba ogeyn baa wiilal baana ogeyn ayaa jira inaan ma aragtay ragga aan wax u sheego aan wax fahansiiyo aan ma aragtay ee arkaan dumarku waxa ay jecel yihiin raggow idinkan waa idin caawinayaa insha Allah marka soo dhawaada dhagihiinana fura iyo qodobka koowaad ee gabadhu jeceshaa inuu ninka ahaado waxa weeyaan waa awalan inuu noqdo nin aqli badan nin xikmad leh nin maxaa idin iri nin xikmad badan nin aqli leh waa inuu noqdaa ugu horeyn xikmadda iyo aqligana nin oo bilaa xikmad ah oo iska daldalmaya oo bilaa aqli ah oo asaga dhanba dee waxa uu ku tooran yahay jirin gabar jecel ma jirto soo ninku waa inuu aqli leeyahay uu xikmad leeyahay uu markuu hadlayo xikmadda ay ka burqanaysaa qofku markuu hadlayo uu kuu sheekeynayo waa inaa gabadhu waxay eegaysaa ma aragtay xikmadda ninkan ma aragtay ka burqanaysaa ninkan xikmadda uu ku hadlayo ninkan waxa uu sheegayo ayay dhuuxaysaa ninku waa inuu xikmad lahaadaa waa awalan qodobka labaad waxa uu nin faam badnayn bay gabdhuhu jecel yihiin nin aan faam badnayn nin aan maaragtay faanfaanayn nin aan maanta dhan halo ama intuu kusoo akfariisto hey aniga waxaan leeyahay laba gaari ayaa ii shaqeysa maraakiib ayaa dubay iiga xirnaa mid baa iga quusay ayaan dhexdaasa hal markab ayaa iga quusay laakiin hal markab kama walwalaya lacagtiisa ma ogtahay sababtoo ah ilaahay baa hanti isiiyey ilaahay baa wax isiiyey mideeda kale baqaar baa wuxuu iiga furayaa iyo kambani ah waxaan ku leeyahay soomaaliya mid hargeysaan ku leeyahay midna muqdisho ayaan ku leeyahay haa dekedda boosaasana ma ogtahay anaa wax kale America waxa iiga soo dega gawaari badan ayaa iiga soo degta halkaas ma ogtahay iiga shaqeysa ka dhaba ha maxaa dhacay gaariga tashti la dhaho ayaan hor aan gatay ma ogtahay gaariyaasha Ferrari baa wuxuu lahaa adeerkay baa Ferrari lahaa ma ogtahay serious wallahi aniga dalxiis waxaan tagaa America, Hindiya, China aan tagaa, Dubai baan tagaa, waxaan tagaa Australia ayaan tagaa, sanadkii 20 jeer ayaan maarso dalxiis tagaa, sanadkii waxaan tagaa meel hebla wax siiya, meel hebla wax quudiya. Okay.
suudka ugu dambeeyaan xirtaa surwaalkan xiranahay markadiisu waa intaas waxaan ka soo bixiyay intaas oo lacag ah jaakadeeda ma aragtaa jaakadan waxaan ka bixiyay adiga almost 10,000 oo dollar ayaa ka bixiyay okay okay saas ayaan maartay aniga marka qof noocaas ayaan ah stop hadaa waxaas ku dhaqantid gabdhaha nimanka faanka badan adduunka ayay u necban yihiin waxay rabaan nin aan faantamaynin nin oo serious ka hadlaya hadduu wax haysta xataa habi waxa asaga iska soo baxaya hadhow timuut waxa aa haysatid hadhowti qofka asaga ayaa kaa arkaayo asaga ayaa maaragtay ku dareemi kara markuu kula socdo asaga ayaa wixii dhan arkaya laakiin wax aadan ahaynba haddii aa qofka u horumarisin gabadha waxay kaa leedahay macsalaama saaxiib ha igu soo degdegin bartaas ayay kugu goonaysaa qodobka saddexaad waxa ay gabdhuhu jecelyihin nin naxariis leh naxariista keliya ma aha maaragtay inuu adiga keliya kuu naxariis samay inuu maaragtay dadka u naxariisto inuu adiga kuu naxariisto inuu hooyadiisii faamiligiisa u naxariisto inuu yahay qof naxariis badan qof naxariista ka muuqata qof gabdhaha ma aragtay yaqaan gabdhaha xuquuqdooda dumarka xuquuqdooda xataa bani aadanka xayawaanka wax walba nin naxariis loo nin wax u naxariista laakiin nin adag maanta haddii la dhaho hebel baa meeshaan maaragtay ku xanuunsan xanuunka ilaahay baa u keenay lama rabo nin dhahaya ninku waa inuu naxariis leeyahay waa inuu qiimeyn badan ninku u leeyahay qodobka afraad waxa ay jecel yihiin nin awood leh nin quwad leh gabdhaha jir ahaaneed nin dhisan nin awood leh nin waxay jecel yihiin hadalkiisa awood leeyahay hadal oo maaragta waaweyn ku hadlaayo nin hadal codkiisa weyn yahay oo markuu halkaas kasoo hadlaayo waawaadiisa la arko nin maaragta dhisan nin murqiista ah nin maaragta awood leh xagga jir ahaaneed xagga hadal ahaaneed xagga maskaxiyan xagga maaragta karti ahaaneed nin ka awood badan nin awood leh micnaha waa dareemi kartaan qodobkeena shanaad waa qodob muhiima nin waxa weeyaan muuqaalkiisu wacan yahay gabar walba horti ama wiil walba gabar qurux badan iyo nin qurux badan iyo nin steela iyo nin kala dhacay iyo nin maaragtay maxaan dhahaa John Abraham oo inta taagan waa gabar walba way iska rabtaa laakiin kama wada aniga quruxaas waa gooni waa way ku jirtaa qodobada laakiin aniga taas kama hadlayo waxaan ka hadlayaa ninka muuqaalkiisa inuu dhisan yahay inuu wacan yahay labiskiisa kow labis fiican inuu leeyahay uu wato labis qurux badan inuu wato saacad qurux badan waa inuu ninka u wataa ninka waa inuu saacad ninka ragga ah waa ninka mar walba saacad uu wataa ugu jiraa saacad qurux badan qiimaheeda waw aysan ahayn laakiin qiimo fiican leh gabdhuhu waxay jecelyihin nin maaragta istaagtaag badan xarago badan nin carfaya dareemi kartaa qof aan maaragta ureynin qof nadaafad badan qof caraf badan qof maaragta dhisan yacni saas ayaan ka wadaa qof muuqaalkiisa wacan yahay soo wiilow muuqaalkaaga issoo hagaaji haduu muuqaalkaaga xun yahay waa inaa muuqaalkaaga issoo hagaajisa eleganti iska dhigtaa nin eleganti ah ya oo asaga dhanba maaragtay maasha allah muuqaalkiisa waa uu yahay iska soo dhig quruxda ilaahay wejiga taas ilaahay baa bixiya waxaan ka hadlayaa adiga isqurxi muuqaalkaaga qodobka lixaad waxa weeyaan tani waa gabar walba way ka simanta waa qasab nin shaqaysta nin wax bartay gabdhuhu way jecel yihiin nin meel iska jiifta maaragtay example suuqa ayaa xirxiran qof suuqi baa xirxiran oo shaqo la-aan baa jirta ba-aan oo dhibaato ayaa maaragta suuq dadka ka haysata soo gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka ragga ah isagoo xataa suuqa xiran yahay oo suuqa dhibaato ka haysata xataa ninkii dhaqaaqa oo damca inuu wax sameeyo waa inuu ninka damca inuu wax sameeyo uu dhaqaaqaa hadduu suuqa xiran yahay xataa uu maaragta wax raadiyaa waa inuu wax raadiyaa waa inuu wax soo ahelaa waa inuu maaragtay sameeyaa baaritaano badan sameeyaa waa inuu maaragtay wax un hadii hal dollar oo dhexda ka duleel haduu u keenana gabadhaas way farxisaa soo nin shaqaysta nin wax bartay gabar walba way jeceshahay wiilow ama wax baro ama shaqayso labadaas haddii aad ahayn gabdhaha kuu sheegaya siyaasad qodobka toddobaad waxa weeyaan nin dabeecad wanaagsan oo farxaan ah oo maaragtay dhoola cadeyn badan oo maaragtay kuu sheekeynaya gabdhuhu ma jeclo nin
qatweer ah intuu ku soo aqfaristo hay sheegtayna maxaa maxaa tirina hay ii waran ay maata raayo ku sheekeyna adig ma sheekeyn kartid ma maxaa ku hadlaysaa soo ta maata dhan ku sheekeynaya aniga waan daalayde waa nin aan hadlin maba hadlin bee goor muu daalaya maba hadline ninku waa inuu gabadha aamusan tahay uu ninku u sheekeeyaa laakiin lama rabo war badan badan ban oo bilaa xigmad lama rabo waxaa loo baahan yahay war qofka maarta u sheekee war yaroo xigmad leh oo wanaagsan ku hadal u sheekee maarta ag fariiso dhoola cadee la qosol mar walba farxaan noqo ya gabdhuhu mar walba waxa ay jecel yihiin ninka dhoola cadeeya laakiin nin asaga dhanba aamusan lama baahnaa silaali wiilow farxaan qof walbana wuu jecel yahay qofka farxaanka ma ahan bis nin ama dumarba qof walba waxay jecel yihiin maarata qofkaas inuu la socdo ama barto qofka markuu farxaan yahay ama maarata dadka komandiyaanka ah ama dadka ka qosliya dadka dhan way jecel yihiin inay la kulmaan ama la saaxiibaan had ila aragteen samaha waa sidaas marka soo noqo nin farxaana noqo dhoola cadeen badan nin sheekadiisa wanaagsan tahay nin gabadha ka qoslin kara nin gabadha farxaan ka dhigi kara nin ays gabadha ku cidloonin marnaba qodobka sideedaad ee gabdhuhu jecel yihiin waa nin deeqsi ah mii maqashaa nin deeqsi ah weyaan deeqsinimadu dhan walba ayay ka timaadaa ninku waa inuu deeqsiyaa oo gabadha u gacan furaya waa inuu maaragta wax siiyaa wax siismada gabdhaha inuu nimanka wax siiyaan wax u hadiyeeyaan maarata uu ninka u gacan furan yahay uu ninka maarata u nugul yahay uu qofkan maarata u darsayo uu u nugul yahay uu wax siinayo gabdhaha aada ayay u jecel yihiin gabar walba weyaan ninoo gacangeed ha iska dhigin baqiilnimo no nimada mideeda kale waxay noqon kartaa ma aha deeqsinimada keliya deeqsinimada waxa weyaan hadal wanaagsan haddaa u hibeysid haddaa wax gacanta ka siisid haddii ma aragtay dabeecadaada wanaagsan aad kula dhaqantid haddii aad u shaqaysid wax u qabatid haddii aad suuqa wax uga soo gedid haddii aad maaragtay galaas biyaa usoo dirtid qurac siisid haddii aad beri dambe meel hebel u wadid yacni deeqsinimadu wax walbay noqontaa deeqsinimadu aada bay u badantaa deeqsinimadu inaad u ducaysid inaa ma aragtay deeqsinimadu qof deeqsi ah adi calaahi taxaal aha ugu horeysa inaad gacanta wax ka bixisid laakiin muhiimku waxay jecel yihiin gabadhu qof deeqsi ah inay hesho waa qodobka ugu dambeeyay sideedaad soo qodobadaas sideedaas qodob muhiimka ay tahay gabdhuhu ay jecel yihiin ninka ay ka jecel yihiin rajeynayaa haddii aa qodobadaas aa ka faa'iidid inaad ku dhaqantid aa iska ilaalisid in qodobada aan kuu sheega gabdhaha ay jecel yihiin bilcagsigooda ayay necab yihiin marka qodobada ay gabdhaha necab yihiin insha allah waa keeni doonaa laakiin qodobadan hadda aan kuu sheega waa gabdhaha ay ka jecel yihiin wiilasha ay la sheekeysanayaan ama wiilasha dheedka ugu horeeya qofka ay la kulmayaan ama qofka maaragtay la hadlayaan inuu noqdo nin dabeecadahaas leh ama noocaas leh fideogan sheergareeya sida dad badan uga faa'iidaan wiilal badan oo dhibaateysan oo gabdhaha ma aragtay dhibaatadeeda shukaansiga ka haysata wiilal badan oo raba inay maaragtay ka faa'iideystaan way jiraan fadlan u gudbiya sheergarey abaalmarin ayuu iga leeyahay insha allah dadkii gaarsiiya soo waan heli karnaa 10 qof oo sheergareysa 20 qof oo sheergareysa 30 qof oo sheergareya insha allah inta daawata waxaan iileeyahay sii sheergareya asxaabtiina la wadaaga waa anigoo ah naajo caraale naroba niila joogaa waxyaalo badan ayaan maaragtay oo nolosha ku saabsan waxyaalaha quruxda dumarka waxyaalaha nolosha life stylka waxyaalo badan ayaan noosoo diyaarinayaa insha allah fursadaha maaragtay inkastay iska yarihii laakiin de waa inila dadaalaya idinkana ila dadaala idinka arko aniga markaan shaqeynaya waxaa niiga rabaa maaragtay shidaalka inaa isiisaan marka shidaalkaan ku shaqeynla igu shubay insha allah shidaalkaasna waa laygta iyo maaragtay daawashada iyo sheerta iyo subscribta insha allah waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ay daawanayo ee waqtigooda ii huray halkan ayaan maaragtay aan kaa salaamnaya meel walba aad joogtid iyo waqti walba ay kuu tahay videogeeni halkaas ayuu ku eg yahay midkan iyo midka xiga intaan ka kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan allah.